kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimcaha khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xug xasaasi ah xildhibaan mahad salaad cumar oo qoriga dabka ah ee farmaajo kuu soo dhiibay iska dhiga adiga ha ku gubanin jawaab culus ayuu siiyey xildhibaan mahad salaad cumar finish xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal shalay ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish oo ahaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay si toosa loo dilo duqa magaalada muqdisho ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta iyo musharaxiinta shirka ugu socday muqdisho ee shalay soo saaray warmurtiyeed adag isla markaasina midba midka kale uu ka daran yahay cumar finish oo ka hadlayay kulan lagu taageerayay dowladda federaalka soomaaliya oo ka dhacay muqdisho ayaa sheegay in dowladdu tanaasul ka samaysay arrimaha doorashooyinka ayna xaq u leedahay inay magacaawdo guddiyada doorashooyinka isagoo xusay inay la dagaalami doonaan ciddii isku dayda inay qalalaasi abuurto isagoo soo daliishaday aayad qur-aana isla markaasina sheegay mucaaradka musharaxiinta ahi waa in la dilaa xildhibaan mahad salaad uu ka jawaabayay qoraalka farmaajo ayaa bartiisa facebook ay soo dhigay qoraal kooban oo ugu jawaabaya hadalka cumar finish kaasoo ahaa sida tan cumar finish wuxuu yidhi meeshii musharaxiinta lagu arkaa ha lagu dilo cumarow qoriga dabka ah ee fahad iyo farmaajo kuu soo dhiibeen dhulka iska dhig adiga ha ku gubanine haddii dhaga wax maqlaa kugu yaalaan dad dilow ha kuu dambeeyee ee duqiyow xarunta dowladda hoose guddoomiyaha aad ka tahay ee halka isbuuc korontadu ka maqan tahay biilkeeda iska bixi taasoo ula jeedo in maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in aqalka hoose ee uu madaxda ka yahay cumar finish korontadii laga jaray kadib markii biilkii korontada ay bixi waayeen si kastaba ha ahaatee cumar finish ayaa si weyn u weeraray musharaxiinta isla markaasina waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo in jawaabo culus oo kala kulmo musharaxiinta xilka madaxtinimada qaranka dhinaca kale sheikh shariif oo sheegay sirta ka dambaysay safarkiisii baydhabo madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane sheikh shariif sheikh axmed oo hadda ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada baydhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey sheikh shariif iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa waxaa lagu wadaa inay maalmo ku sugnaan doonaan magaalada baydhabo iyaga oo ka bilaabi doono arrimo la xidhiira doorashooyinka iyo ololaha maadaama ay muddo kooban inaga xigto qabsoomidda doorashooyinka shariifka ayaa xarunta madaxtooyada koonfur galbeed kulan kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed wafdigan ayaa inta ay ku sugan yihiin baydhabo waxaa kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowlad goboleedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kuwaasi oo kala hadli doona xaaladda dalka iyo marxaladda kalaguurka ahi ee doorashooyinka sheikh shariif oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda soo dhaweyntiisa ayaa sheegay inuu dalka galayo marxalad cusub isla markaasina ay muhiim tahay in la sameeyo wada tashi dhinac kasta ahi kaasi oo uu sheegay inay maanta u joogaan baydhabo waxa kale oo uu sheegay in safarkooda la xidhiiro xog ogaal u noqoshada xaaladda deegaanada maamulkaasi iyo sidii ay dowlad goboleedku u qaadan lahaayeen mowqif adag oo ku aadan hannaanka doorashada oo uu socdo diyaar garowgeedu ugu dambayntii waxa uu carabka ku adkeeyey in xilligaani loo baahan yahay in wax kasta lagu dhammeeyo jawi nabadeed iyada oo laga baaqsanayo tafaraaruq isla markaasina loo marayo wada tashi iyo tala wadaag safarka sheikh shariif ee baydhabo ayaa imaanaya xilli ay shalay musharaxiinta mucaaradka ay soo saareen warmurtiyeed ku aadan arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe ay ka muujinayeen walaacaad u xoogan si kastaba mucaaradka uu hogaamiyo sheikh shariif sheikh axmed ayaa u muuqda mid xulufaysi cusub la sameynaya madaxda maamulada dalka kaasi oo uu qayb ka yahay safarka uu shalay ku tagay caasimada kumeel gaarka ahi ee koonfur galbeed dhinaca kale dowlad ka tirsan yurub oo soomaaliya ka cafisay deyn gaaraysa $306 milyan oo dollar dowladda faransiiska ayaa ka cafisay dowladda soomaaliya deyn lacageed oo gaaraysa $306 milyan oo dollar kadib heshiis ka dhacay shalay magaalada muqdisho heshiiskani ayaa waxaa muqdisho dowladda soomaaliya u saxiixay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya dr cabdiraxmaan ducaale iyo halka dowladda faransiiska u saxiixay safiirka dowladda faransiiska ee soomaaliya kenya alyan wasiirka maaliyadda soomaaliya ayaa saxiixa kadib u waramay warbaahinta qaranka wuxuuna sharaxay muhiimadda ay noo leedahay heshiiskani faransiiska waxa waaye waddankii afaraad ee lacagta ugu badan nagu leh waddanka koowaad waa maraykanka waddanka labaad waa ruushka halka kan saddexaad ay yahay talyaaniga faransiiska wuxuu nagu lahaa lacag dhan $506 milyan oo wuxuu yidhi maanta $306 milyan oo ka mid ahay uu naga cafiyey ayuu yidhi wasiir beyle wasiirka maaliyadda ayaa hadalkiisa ku daray in lacagaha soo haray lagu heshiiyey in muddo 3 sano gudahood ahi haddii soomaaliya ay deymo kale qaadan laga cafin doono hore soomaaliya waxaa deymaha ugu cafiyey iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamka waxaana tallaabada faransiiska ugu cafiyey soomaaliya lacagtani ay ku timid
dib u habeyntii maaliyadda gudaha. Xog xasaasi ah Cumar Finish oo ku baaqay in la dilo mucaaradka una soo deliishaday aayad Qur'aan ah isla markaasina sheegay mucaaradka musharaxiinta ahi in si toos ah loo dilo. Durbadiiba hadal hayn aad u culus ayaa baraha bulshada ka dhalatay iyo falcelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo sidoo kale ah duqa caasimadda ayaa si adag uga hadlay shirka musharaxiinta iyo dhaqaaqyada ay maalmihii u dambeeyay ka wadeen Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in aan marnaba lagu cabsigelin karin khalalaase iyo falal ka dhan ahi amniga xilli uu maanta hadalka jeedinayay. Munaasabad lagu sheegay in loogu tashanayo aayaha beelweynta Hawiye oo ay soo abaabulin Hawiyaha ku xiran dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxa kale oo uu sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo in loogu cagajugleeyo in Hawiye uu qori soo qaadan doono, isagoona xusay inaysan sax ahayn middaasi maadaama uu ku dooday inay shaqsiyaad uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo beeshaasi ka soo jeeda uu ka tirsan yahay dowladda Farmaajo. Waxa kale uu sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo in loogu cagajugleeyo in Hawiye uu qori soo qaadan doono, isagoona xusay inaysan sax ahayn middaasi maadaama uu ku dooday in shaqsiyaad uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo beeshaasi ka soo jeeda uu ka tirsan yahay dowladda Farmaajo. Gudoomiyihii gobolka ayaan ahay aniga ayayna isaarantahay mas-uuliyadda gobolka oo idil. Aniga Hawiye Sooma ahi ma duurkan ka imid, kuma dhacaan inay xasilooni darro abuuraan, ee kuwo soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen, ayuu yiri Cumar Finish. Gudoomiyaha u muuqda mid si weyn uga carooday dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta isku beesha yihiin ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka laga soo dirtay dalal shisheeye isla markaasina ay fulinayaan qorshayaal la soo wariday. Cumar Finish ayaa sidoo kale sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan hadday isku dayaan inay xasilooni darro amni abuuraan, isagoona ku baaqay in la dilo mucaaradka, wuxuuna dilkooda qiil uga dhigay aayad Qur'aan ahi oo ku jirta suuratul Axzaab. Hadalka Cumar Finish ayaa durbaba ka dhashay dhaleeceyn xooggan iyadoo baraha bulshada aad loogu dhaliilay inuu ku baaqay dil, isla markaasina la leeyahay Cumar Finish waxaa durbadiiba soo adeegsaday Fahad Yaasiini Farmaajo isla markaasina dilka uu ku baaqay asiga ayay dhibaysaa. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray Cumar Finish ayaa iminka dad aad u fara badan oo siyaasiyiin ahay la fajaceen. Dhinaca kale, warqad lagu soo xirayo jeneraalka Baledweyne xoog ku qabsaday oo la soo saaray. Wararka ka imaanaya magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in waaran ama warqad maxkamad soo qabasho ahi loo jaray jeneraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo maleeshiyaad badan ku haysta deegaanka Ceelgaal ee duleedka Baledweyne, isla markaasina wararka qaar ay sheegayaan in garoonka Ugaas Khaliif qaybo ka mid ay qabsadeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Xuud iyo maleeshiyadiisa ay galabta la yeesheen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waana wadahadaladii ugu dambeeyay sida aan xogta ku helnay. Xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa la sheegay in ay bixisay amarkaani, waxaana la ogeysiiyey mas-uuliyiinta qaranka oo aad ugu dhow Cali Guudlaabe, iyadoo sidoo kale la ogeysiiyey madaxda Hirshabeelle. Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa muddo toddobaad ahi hortaagan in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe iyo gudoomiyihiisa baarlamaanka ka degaan Baledweyne, waxaana cabsi weyn laga qabaa in dagaalka ka qarxo gobolka Hiiraan oo dadkiisa la daalaa dhacaya duruufo adag. Jeneraal Abuukar Xuud ayaa ku goodinaya in ay ogolaan doonin in Cali Guudlaabe uu yimaado Baledweyne. Bil ka hor khudbad uu jeediyey jeneraalka xilli uu ku sugnaa Muqdisho ayuu kaga hadlay arrimo badan, weliba doorashada Hirshabeelle ma dhicin markuu khudbaddaasi jeedinayay. Si kastaba ha ahaatee, khudbad kale ayuu shalay jeediyey isla markaasina u goodiyey Cali Guudlaabe. Dhinaca kale, waxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roobli ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo lagu ansixiyey hindise sharciyeedka maaraynta deegaanka. Shirka ayaa sidoo kale warbixin looga dhageystay warbixino ku saabsan amniga dalka, xanuunka caabuqa 19 iyo saameynta ka dhalatay roobabka dabeylaha wata ee ka da'ayay xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Golaha wasiirada ayaa ka dooday muhiimad ay leedahay in loo gurmado shacabka ku nool degmooyinka ay saameeyeen fatahaadaha. Golaha wasiirada ayaa soo qaadin eedeynta maalmihii lasoo dhaafay kaga imaanaysay ee ku aadan in guddiga doorashooyinka aysan waafaqsanayn hannaanka doorashada dalka.